sheeko badan lama wadi karo madaxweynuhu hore maxaa la yidhaah hawo badan oo kululeeyahay marka labayaas baa horta anagu kugu talagalnay inaan halkaan idinkaga qaadno laakiin se caawinta anagu dhaawacyo waad ka tumaynaa waan malaynayaa caawin baa jirta marka hadda idinka raggiina laakiin waxaan idin rag yaro waa in labayaas xataa bac looga siiyaa marka idinka labadaaseesa naga kiin soo gaadho marka hadda waxa weeye heestatan oo aan dowlad baa weligii ula ciilqabay inaan hortooda ka heeso aa waxaan jeclaa maanta inaan hortooda ka qaado marka ilaa dhegaystaan kuwii maqlaan allaha ka dhigo aad iyo aad Thank you.